madaxweyne ku-xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland mudane cabdiraxmaan cabdulaahi ismaaciil isayliici oo maanta ka hadlayay munaasabad ka qabsoontay magaalada hargeysa ayaa beesha caalamka ugu baaqay inay deeqa ay bixiyaan si siman ugu qaybiyaan dowladaha soomaaliland iyo soomaaliya. sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka soomaaliland oo hadalkiisa sii wata waxa uu sheegay in dowladaha soomaaliland iyo soomaaliya ay ku wada hadli karaan oo keliya goob fagaara oo ay goobjoog ka tahay beesha caalamka oo dhexdhexaadinaysa labada dowladood. haddii kale ay dowladda soomaaliland diyaar u ahayn wadahadal ay la yeelato dowladda soomaaliya. madaxweyne ku-xigeenka oo arrimahaasi ka hadlayay waxa hadaladiisi ka mid ahaa: beesha caalamku waxa leeyahay soomaaliland wax dhigdaha laga qabsan kara maaha. muddo 9 sanadood waxaa laga yaabaa inay qiyaastii 5 sano u horreysay ay soomaaliland dhibaatada ay soomaaliya ku jirto 9 sanadood 5 sano u horreysay may soo dhaafin. 4 sano ka dambeysay ilaa maanta waxaa ku maalaysa nabad iyo kala dambeyn. beesha caalamku waxa leedahay waxaa la yidhaahdaa ummadda reer soomaaliland go'aan ka qaatay xaqda u leh xorriyaddii ay 6 kiilo la tegay walaalahood inay soo ceshadaan. waxaan ka leenahay beesha caalamka inayna dhegaystaan oo fagaaro nagu dhegaystaan oo nawara iyo war reer soomaaliya ayaan war reer soomaaliland waxaan isku hayno ayna dhegaystaan. yaa beesha caalamka ka rabnaa waxaan ka rabnaa khayraadka ay bixinayaan ummadda adduunyadu waa la iscaawiyaa dhaqaala socda dhaqaalaha ayo dhexdhexaada ka noqdaa beesha caalamka oo labada shacaba si isku mid ah inuu taageeraa ma karba. qadiyadu waxay ka dhexaysaa labada qof ee dhibta ka dhexayso annaga iyo waxaa naga dhexaysa labada soomaaliya ka dhexaysa. waxaan rabnaa in lanoo dhexeeyo oo lanoo dhegaysto oo fagaaro caalamiyana lagu dhegaysto. waxay iyagu rabaan ay u diidayaan wadahadalo u joojiyeen inay qol madow nala galaan oo idhaahdaanu soomaalida la isku nahay dabeedna waxbaha ka soo suurogalay. taana aaminaadeeda horeo dhibatay waa saa la sheegay aamin dambe oo reer soomaaliya reer soomaaliya aamin yahay ma jirto. ibraahim joker telefishinka sahan hargeysa.